waa Mr. Jaamaca weyn ee magaalada Caynaba, waa kii ugu horreeyey ee laga yegleelo magaalada Caynaba ee xarunta gobolkani Saraar. Waxa uu soo jiray muddo ku dhow hal qarni. Waqtigii masaajidkani dhisnaa, waxa ka soo aflaxay wax ku soo bartay inta badan culimada diinta iyo aqoonyahanka kala duwan ee ka soo jeeda guud ahaanba gobolka Saraar, kuwaas oo ku kala dhaqan daafaha kala duwan ee dunida. Haddaba masaajidkan ayaa haatan laga dayrinayaa xaaladda uu haatan ku sugan yahay. Masjidkan oo ku yaalla meel didiba ayaa waxay sababtay in ciiddu ay cunto qaybaha hoose ee masjidkaasi, isla markaasina ay soo faqfuqaan guud ahaanba qaybaha hoose ee masjidka. Dadka muxsiniinta iyagu masaajidkaasi gacanta horuug ahayn jiray ayaa muddo dheer waxay isku dayayeen inay masaajidkaasi ay wax soo taraan, isla markaasina ay dib u habeyn iyo dib u dhisid ku sameeyaan, balse haatan waxa uu gaadhay meel aan waxba laga qaban karaynin. Maraanu booqanay masaajidkaasi, ayaa waxaanu kula kulannay culimada diinta waaweyn ee gobolka Saraar, waxayna walaac ka muujiyeen xaaladda uu haatan ku sugan yahay masaajidkaasi. Waxayna tilmaameen in haatan aanu masaajidku u baahnayn kabkabis iyo dib u habeyn dambe, balse haatan loo baahan yahay in guud ahaanba dhismahani la beddelo, meeshana laga dhiso dhisma casri ah. Waxayna baaq u direen guud ahaanba qurba jooga, aqoonyahanka, mas-uuliyiinta iyo cid kasta oo khayrka jecel, waxayna ka codsadeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka cusub ee laga yegleelayo halka uu haatan ka dhisan yahay Masjid Jaamaca magaalada Caynaba. Dadkii ugu horreeyey cid kasta oo Caynaba garanaysa masaajidka u ahaan jiray intii waddanka lasoo galay, intii ka horreysay masaajidka quri magaaladu lahayd. Kolle waxaan filayaa qarni iyo badh meelaha inuu dhisan yahay, kolle 100 sano waxbaa dheer inta uu dhisan yahay. Dhismaha dee ilaa xilligaa soo jiray oo wax ribeedhinaho lagu sameeyeyna marbaa jirtay, laga qaaday qoriga ciiddii saaraa, jiingad la saaray, intii ka dambeysay waxba kale laguma darin. Waa dhagax didiba iyo dhoobo ayuu u badan yahay. Mar walba in lala daba joogo rinji iyo sibir yar ayaa iminka lagu wadaa oo lagu tukubinayaa. Masaajidkaas dee maanta masaajidadii lamid ahaa si masaajidkii saalixeed ee Burco waad aragteen, masaajidkii saalixeed ee Laascaanood waa la arkay. Marka dadkii muslimiinta iyo weliba dadkii reer Caynabo iyo dadkii masaajidkan ehelka u ahaa ama imaamiyadii soo maray, waa masaajidkii ilaa iyo walaaleeye lagu soo tukan jiray Sheikh Axmed raxmatullaahi calayhi, Sheikh Maxamed Cismaan, Macalin Xirsi Axmed oo ugu dambeeyey, iyo iminka oo deen taaganahay. Intaasoo dhan waa masaajid qadiimi ah, wuxuu u baahan yahay marka in la isgaarsiiyo oo wixii muslimiin ah ama masaajidka garanaya ay wax ka soo qabtaan. Siiba waxaan aada ugu sii doonayaa inaan u sii xusuusiyo dadka reer Caynabo, ilmo Macalin Xirsi, Maxamed Macalin Xirsi, Cumar, dhammaantood. Waxa weeyaan dee maanta haddii ay iyagu u dhaqdhaqaaqaan waxaa laga yaabaa inay meelo badan u garaaci karayaan oo dad muslimiin ah oo badan oo khayrka doonaya ay heli karaan oo wax la qabta. Laakiin haddii aan lala dhaqdhaqaaqin waxa weeyaan dee wuxuu noqonayaa meel iska duntay, sida aada arkaysaan qaraabadihii dhinacyada ka xigeyba ay u wada duman yihiin. Magaalada Caynabo la odhan jiray ee markaa uu masaajidka ahaana haddeer isaga ayuunbaa ka sii jira, waana masaajidka iminka ugu badan ee dadka reer Caynaba ay ku tukadaan. Wuu buuxsamaa inta badan, waxa weeyaan waa masaajidka ugu badan, waayo waa masaajidka qadiimiga ahaa oo cid waliba ay garanayso. Qof kasta oo xitaa sadcaali wuxuu ku soo talagelayaa inuu masaajidkii ku sii tukado Caynaba uu garanayay. Sidaas daraadeed waxaan doonaynaa masaajidka iminka in dee casriga lala jaan qaado, si fiican loo dhiso. Oo maanta dee dabaqyo laba dabaq iyo saddex dabaq baa la marayaa, dee dhoobo is saarsaaran iyo biyo darooraya, dee ma jirto masaajidda lagu tukadaa. Dadku markaas xoolahoodii waxay gashanayaan dee masaajidda, waana meel xoolo la geliyo, meesha ugu khayrka badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man bana baytan, man bana masjidan bana allahu fil jannati baytan. Qofkii markaa guri ama masaajid dhisa, ilaahayna jannada ayuu uga dhisaa guri. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay dadka masaajidada caamira ee maalkooda geliya ee hagaajiya waa dadka un markaas iimaanka leh. Innamaa yacmuru masaajida allahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Caynabo iyo kuwa haru ahaan jirayba reer Caynabo iyo kuwa hadeer ahba, inay masaajidkaas soo ula jaanqaado masaajidada kale ee cusub ee maanta
lagu tukanayo wadanka iyo masaajidadii hore ee uu la facahay burco iyo deelaas aanood iyo la wada garanayo waa in deemaanta dhulka laga qaado la hagaajiyo masaajidkaas oo runtii ka muuqday dayac fara badan xilliga la dhisanayay ahayd xilli aad u horeysay sidaa daraaddeed masaajidkan soo gudbinayna waxa weeye masaajidkaas wuxuu u baahan yahay in la dayactiro oo wax laga qabto dhismihiisu waa dhismihii hore waxaa qof walba markhaati ku filan dee qaraabadahan iyo reeraha ka xiga xilliga dhisay la dhisay unbaa isna la dhisay dhismaha lagu dhisay waqti waxaas unbuu ahaa waa kuwa dhismayaasha lamidka burburay waa dhismayaashii hore maanta qaabkan aan isticmaali weeyaan waa dhoobo iyo degid baa ku jira masaajidka dhoobo iyo degid laysa saaray buu ahaa dushana marka kadib sawirka laga mariyey wax ayaabacankaasu baa qaabkaas u dhisnaa kaadin maanta albaabadii waa burbursan yihiin siliigi waad aragtana biyaha jigada biyaha soo daynaysa dayax fara badan baa ka muuqda masaajidkan masaajidkii macalin xirsi allahu naxariistay u dee ardayda faraha badan ka soo baxday ragga ka soo baxay uu garanayna maanta ardayda ka soo masaajidka dersadda ka baxday iyo macalinkii iyo intuu masaajidka u dhisnaa iyo sidii masaajidku oo dayacan yahay sidaa daraaddeed waxaan codsanayna masaajidka qof allaale cid allaa cid wax ku darsan karta in masaajidkaanu gacan saarno oo masaajidkaanu wax ka qabanno insha allahu tacaala waxa weeye dee uun baaqan maanta halkan aanu isugu nimi salaada casr dabadeedii aanu ka hadlaynaa waxa weeye waa dayactirka masaajidkii macnaha qadiimiga ahaa ee caynaba sidaa culimmada uga horreysaaba ay ka dhawaajiyeen dee waa masaajidka macnaha taariikhda iyo xilliga iyo waqtiga ku sinaa intaaba sida macnaha shiikha sheikh aadan axmed uu iga horreeyey uu maarata uu sheegayo waxa weeyaan waxaanu ku wadnaa dee milil guudkii lama dhaya ayaanu ku wadnaa waxa weeyaan imika roogan yaree cas ee macnaha aan dul taaganahay ha eeganina hoosta imika haddii laga qaado waxaad moodaysaa macnaha abjad macnaha bahalka abjadka la yihahdo waa aragteeno marka abjadka la samaynayo mara boqol mare oo kale kaankaan ah ayaa lasoo qaadaa sida suuf aloolka bahalka la yihahdo oo kale suufkii aloolka oo kale weeye waxa weye halkii laga qaado rooga laga qaadaba waxaa saaran ragcad laba tallaabo dhexdoodba ragcad baa saaran waa wada ragcadaha waxaa koosgaraynaya oo keenaya oo macnaha ay ku timina waxa weeye dhismaha meesha laga dhisayey ee markaas cunayay ayaa wuxuu ahaa dhoobo macnaha dhegad ah iyo sagxadda waxaa la dhigayay oo dhagaxii dhegadka ahaa ah ilaa iyo macnaha ta lagu macnaha lagu masaxayona inta yaree sibirka ahe dusha mooyaane waa wada dhegadun dhegadkuna cilladda uu leeyahay waxa weeye wuu tarmaa oo wuu bararaa isaga ayaa macnaha kubciya marka wuxuu samaynayaa in lixdii biloodba uu macnaha meeshii maanta la ragcay inuu isagu laqo oo meesha ay meel hoose gasho meeshiina ay dabeedna ay noqoto meel sare oo soo taagan dabeedna weligeedba waxa lagu jiraya un masaaladkii in dhexdiisii un la qodayo in la qodayo ayuun baa lagu jiraya dushiisa waa arkaysaano macnaha sida kamaraddaa ka arki doontaan dhulalka maaragtay ay soo daadisay maxay ahayto siliigu soo daatay siliiggaas soo daadanaya oo dusha macnaha jiingadda oo macnaha dee raagtay iyo qorigii oo raagay waxaas oo dhanna marka dabayshu maaratay ay xilliyada dabayshu ay jiraan dabayshan ay dallacayso ee jiingadda ku tuurayso halkii ay ku dhagt ay saarto dabaysha ay saarto dabayshu dhaska ay saartaa dhegadkaa yaree jiingadda qabsanaya marka roobku ku helo way goynaysaa meeshii li'annahu waxbaa muuqda milixa dabadeedna wax kasta waxay kugu noqonayaan qabyo taagan oo macnaha aan cidina u maqnayn eela u qodnayn bay noqonaysaa marka sidaa maaratay culimmadu ay sheegayaan waa masaajidka ugu dadka badan leh waa masaajidkii ugu horreeyey markaan leeyahay ugu dadka badan leh waxa weeyaan marka inta la garanayo ee dhowdhowba marka laga soo raaco ilaa walaaleeye ilaa iyo maxay ahayto macalin xirsi u dambeeyey cidda ay waxbareen iyo cidda ka aflaxday caalamka daafihiisa oo dhan way joogaan cid kale haddii aanay macnaha ulaba eersan ama aanay ula tegin iyagaa ku filan iyaga ayaa ku filan maalin dhexdaasa halkan waxaa nagula tukaday wiil yar oo macnaha dhallinyaraa baa nagula tukaday maraynka iyo meelahan u ka yimi wuxuu yidhi awowgay ayaa macnaha masaajidkan ka soo aflaxay oo ka soo baxay buu yidhi awowgay ayaa ka soo aflaxay marka waxa weeye ducadii masaajidkan macnaha aabbahayo uu ka qaatay ee awowgay isaguna uu ka dhaxlay ayaan isaguna ka dhaxlay marka sidaa darteed waxaa ilaa inta aan soo baafinay buu yidhi masaajidkii awowgay ka soo baxay oo ku aflaxay inaan ku soo tukado marka waa masaajidka noocaasale marka haddaan cid kale waa macnaha islaamka kaleba macnaha haddii aanu isagu aqoon u lahayn inta aqoonta u leh ayaaba ku filan lahayd oo maanta masaajid la baafiyo oo la yado war u kaca demuu ahaadeen ehelkiisii oo dhan baa cid walba ka buxa ehelkiisii dee waa wada joogaan laakiin haddana waa lagu sii kala xaq leeyahay ha loo kaco ayaanu leenahay oo macnaha masaajidka xilaha laysaga saaro kolleyda culimmada iga dambaysa ayaa wixii macnaha aan dhaafayna macnaha ku dari doonta marka waxaan leenahay annagu waxaanu ku haynaa masaajidkii oo aanu imanka macnaha aanu aad iyo aad ugu ildaran lahay oo aanu jecel lahay
ninkii macnaha isagu wax ku darsanaya isaga ayaa leh ninkii macnaha hadalkayagaasu gaadhowba ama mid macnaha masaajidka u abtirsanayay noqo ama mid aan u abtirsanayn noqo ninkii hadalkayagaasu gaadhow ama shaashada naga arkow waxa weeye halkii dhabta ahayd ee la isaga yeeri lahaa ee qof islaama looga yeeri lahaa ayaanu ka baaqaynaa ka soo qayb gala sidaad ka arki doontaan qaraabadihii iyo guryihii hore ee masaajidka hareerihiisii dee uu ka hadhay waad arkaysaan uu ka hadhay waad arki doontaan oo shaashadaad ka arkaysaan qaraabada inta waxa ku hareeraysan dee waa wada yacni dhul dumay iyo qaraabada laakiin isaga uu ka harhsan yahay ha ka harhsanaadee waa dhismihii hore aduu gacankooynta ribeerhka marba wax lagu sameynayayba ayaa dee uga hadhay dadka muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo maalkooda ay geliyaan oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ugu dhowaadaan oo ciddii abaabul wada sida lay sheegay dhallinyarada aan in badan garanayo oo dibadda joogta oo uu ka mid yahay cismaan macalin xirsi axmed oo uu ka mid yahay mustafa siciid barre sida lay magacaabay saleebaan rag noocaas ah intii markaan garanayo iyo intii markaanan garanaynba waxaan leeyahay abaabul ha loo sameeyo ilaahay tabaaraka wa tacaala dartiisa ha lagaga qayb qaato adduunyada iyo aakhiraba yacnii waa lagu faa'iidayaa waana wax laga shaqeeyo wixii ugu fiicnaa marka waxaan leenahay khayr allah ha idin siiyo dalka dabadiisa iyo gudihiisaba iyo dhammaan dadka muslimiinta dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaanba ha laga qayb qaato ha laga qayb qaato oo ilaahay tabaaraka wa tacaala qofku siduu xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheekh aadam uu sheegayey qofkii guri dhisa yacni masaajid dhisa ilaahay jannaduu guri uga dhisaya jannada ayuu ilaahay guri uga dhisaya marka rabbi tabaaraka wa tacaala in loogu dhowaado oo loo ururiyo waad arkaysaan oo yacni sawirkaad ku arki doontaan dayacayo waxyaabaha ka muuqda marka waxaan leeyahay ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo fududeeyo dee ha laga qayb qaato dadka muslimiinta dhammaan meelay jooganba ha laga aad aragtaan waxa weeyaan waa masaajid wa baytullaahi raxmaan yacni waxa weeyaan taariikhdiisana sida la sheegay dee waa la garanayaa waxa weeyaan waa masaajidkii saalixiya waxa weeyaan yacni waxa weeyaan dhismihiisa waxa weeyaan dee taariikhdaasuu soo jiray waxa dhowdhoobaya maaragtay aan ku joognaa waxa weeyaan waa cibaadada iyo guriga ilaahay sidaa darteed waxa weeyaan caalamka waxaan ugu baaqanaa dadka maaragtay yacni waxa weeyaan inay maaragtay masaajidka soo caawiyaan inay maaragtay yacni waxa weeyaan guriga ilaahay qof kasta waxa weeyaan wuxuu ka helayaa wax maaragtay wanaagsan haddaba dadka khayrka jecel iyagu doonaya inay arrintaasi ka qayb qaataan wixii tamarucaada ay awoodaan waxay ku soo hagaajin karaan lambarada shaashadda ka muuqda.